بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود ياشا قيمها يقدر انت مدنه كسو دوادة برنامج كا مانتا ايو قبلة دحاء دلكا سوماليا. داود يالا سيدا على سعطان مامل قبلات كا سنترال استيد او دوان الاساسي وحا لغوصو ورمي ان هوري اي وحوقا قبتين امان كا قود قبلة دحاء دلكا سوماليا. مامل قبلات كا سنترال استيد فردق يسوي هاي magalada dhuusamareeb oo inta badan ka taliya deegaanada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya waxaa lagu yaqaan ama taariikh ahaan qaybti ay ka soo qaateen dhinaca amniga ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya dagaaladii kala duwanaa ay la galeen xarakadii Al-Shabaab sida iyadoo aanay jirin ciidamada AMISOM oo aanay ka howlgelin gobolada dhexe ee Soomaaliya sidii ay markaasii isaga caabiyeen weerar badan oo dhinaca Al-Shabaab uga yimid. Haddaba maamul goboleedka Central State waa maamul goboleed uu hoggaamiyo madaxweynaha maamul goboleedkaasi Sheikh Maxamed Shaakir oo ah Sheikh caan ah oo laga yaqaano waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ku bartay, isla markaana in badan oo dadka Soomaaliyeed ahi ay garanayaan waxtarka iyo muhiimadda uu yeelan karo hoggaan noocaas oo kale inuu qabto. Haddaba maamulka Central State ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay doonayaan inay wax ka qabtaan goobo kala duwan oo ku yaala deegaanada ay maamulaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij diiradda aanu ku saari doono maalin walba oo Sabti ah saacaddu markay tahay 4:00 galabnimo, iyadoo barnaamijkan aanu ku celin doono maalmaha Isniinta 4:00 galabnimo, maalinta Arbacada 4:00 galabnimo, iyo habeenimada Jimcaha 12:00 saqda dhexe marka ay tahay ayeyno waa saacadaha UK maadaama saacaduhu kala duwan yihiin. Haddaba barnaamijkani oo aan ugu magacdanay maanta iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya wuxuu diiradda saarayaa waxqabadka dhinaca ammaanka ee maamul goboleedka Central State, waxqabadka dhinaca horumarka ay u sameeyeen deegaanada kala duwan iyo arrimo kale. Bal waxaan barnaamijka nagala qayb qaadan doona mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Central State, General Maxamed Nuur Galaal oo jooga magaalada Gurceel oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Balse marka ugu horeysa intaan u gelin magaalada Dhuusamareeb iyo wariyeena Maxamed Shucaab Maxamed Cali warbixino kala duwan iyo ciyaaro kala duwan oo halkaa lagu qabtay, waxaan studiya ku marti qaadnay mas-uul sare oo ka tirsan maamul goboleedka Central State. Wareysigii iyo barnaamijkii aan la yeeshana waxa u dhacay sida tan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa wareysi ku saabsan maamul goboleedka Central State ee xaruntiisu tahay magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, waxaana maamulkaasi uu ku guuleystay in uu inta badan hanto ammaanka guud ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano waxaa dhinacayga midig fadhiya mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Central State ama gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waa Mahdi Roble Warfaa oo loo yaqaano Shiine. Mahdi sidoo kale dhowaan ayuu waxa uu ka yimid gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, wax badanna wuu la socdaa. Mahdi ku soo dhawow telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Marka labaad, waxaan ku weydiin lahaa bal waxaad noo sharaxdaa qaab dhismeedka xilligan Central State marka loo eego qaabka madaxtooyada, qaabka madaxweynaha, haddii wasiirad isan yihiin, haddii baarlamaan isan yahay, bal naga waran. Ugu horeyn, horta waxaan mahad celinayaa telefishinka Somali Cable oo nagu casuumay inaan maanta barnaamijkan ka qayb qaadano. Waxaan rabaa inaan wax yar bal su-aasha aad weydiisay. Soomaaliya horta qaybo badan ayay u kala qaybsan tahay, dadkuna waxay inta badan aragtidooda saaraan wax la yiraahdo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo magac ahaan waa dowlad jirta oo caalamka ka diiwaan gashan, laakiin qaabka Soomaaliya ay hadda ku dhisan tahay, Soomaaliya waxay u kala qaybsan tahay qaybo fara badan. Soomaaliland iyo xuduuddeedu gaaray u go-an tahay, marka laga hadlayo Puntland iyo xuduuddeedu gaaray u go-an tahay. Koox hadda ayaandhood lagu caleema saaray sida la sheegay
magaalada cadaado in ayay ku eg tahay dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu ka taliyaa dhul aan baaxadiisu yarayn oo laga soo bilaabo halka aan hadda ka hadlayo oo laleeyahay waxaa lagu caleemo saaray macnaha galmudug nimanka la yidhaahdo ilaa laga soo gaaro hiiraan. Hiiraan markaan leeyahay waxa waaye qaybo fara badani lafteedu isugu jirtaa. Marka qaababkaas oo Soomaaliya markii hiiraan laga tago xitaa waxaa ka taliya kooxo kalaa ka taliya, xamar marka lasoo gaaro dad kalaa ka taliya. Su-aasheeda laakiin specifica waxay tahay intaana taa gaarin, specific waxay tahay jerarkiyada ama qaab dhismeedka central state ayaan rabaa inaad ka hadasho. Okay, central state waxay u dhisan tahay horta waxay ku timid rabitaanka dadka shacabka ee deegaankaas iska leh, waxayna samaysteen maamul ay ayagu rabitaankooda ku yimid, waxay samaysteen madaxweyne ay ayagu rabitaankooda ku dhisan iyo afar madaxweyne ku xigeen. Waxaa hadda qaybta labaad in maamulkaas dhammaystirkiisa la sameeyo la rabo loo diyaar gareeyey qaabkii baarlamaanka loo soo samayn lahaa loona dhammaystiri lahaa dowladda qeybaheeda kale, waxaana arrintaasi ay socotay ilaa laba bilood oo haddana soo dhaafay, waxaana la rabay si saxa inay u dhacdo oo aysan noqonin sida waxyaalaha ku dhacaya inay dadku lacaga la isticmaalo, in dad aan kalsooni lagu qabin maamul lagu sameeyo oo dadka rabitaankiisa aan ahayn, si waxyaalahaasoo dhan looga nabadgalo. Waxaa la goostay in si dhab ah deegaamada gacanta dowlad goboleedka ku jira looga soo xulo dadkii samayn lahaa dhammaystirka dowladda qeybteeda kale. Waa tahay laakiin muddo laba bilood ah baarlamaan ma dhisna, golo wasiiro ma dhisna, ma madaxweynaha iyo afarta ku-xigeen miyaa rabta inay wax walba qabtaan? Arrintaas su-aashaas marka la fiiriyo qaabka wax loo dhammaystiro, haddii wax saxa oo dhab ah in la sameeyo la rabo ma ahan in lagu degdego, maxaa yeele waxaan waxaa la rabaa inay noqdaan wax qiimo gal ah oo dadka wax u gala oo sax ah oo qofku inuu ku salaysan yahay deegaan iyo aqoon. Marka arrintaasoo kale marka laga hadlayo taymka lama fiiriya, waxaa la fiiriyaa waxa qofkan lasoo wadaahay qiimaha u yeelan doono dadka iyo dalka uu rabo inuu hogaansho. Laakiin waxaa soo kama muhiimsana in intii intaas oo bilood la sugi lahaa in la helo wasiiro qorshaysan oo xataa hadday rabaan shan ama lix ha gaaraan oo hawsha sii wadi kara, ama dhinac maaliyad ha ahaadaan ama dhinaca horumarinta ha ahaadaan, meelo badan xataa maaragtay wax ka qaban kara. Soo kama habooneen in uun lagu ekaado muddo laba bilooda madaxweyne iyo afar madaxweyne ku-xigeen? Taas su-aashaas jawaabteedu waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada afarta ahi waxay qabtaan hawl maalmeed ku salaysan qaab hay-adeed, inkastoo aysan dastuurka ku salaysnayn in qofka madaxweynaha ay shaqo aan madaxweyne ahayn uusan qaban, madaxweyne ku-xigeenkuna uusan ahayn shaqo madaxweyne ku-xigeen waxaan ahayn uusan qaban. Haddana marka la rabo in dowlad dhammaystirkiis laga helo waqtiga ay rabaan in dowladdaas la dhammaystiro, qofka mas-uuliyaddaas sii hayaahay wuxuu waajibkiisu tahay inuu qabto shaqada cidda maqan oo isagu kusii mas-uulka yahay. Waa tahay markaad ka eegto waad ka timid mar dhowaad meeshay ka timid ammaanka iyo dadka isu socodkooda deegaanada gacanta maamul goboleedka central state ku hayaan, bal nooga waran. Horta way fiicnaan lahayd in program oo ku saabsan nabadgelyada dowlad goboleedka gobolada dhexe inuu telefishinka Somali Cable oo dhab ah inay isticmaalaan oo una bandhigaan shacabka Soomaaliyeed. Meeshaas waxaa ka jira marka laga hadlayo qaabka nabadgelyada, boqolkiiba laba boqol ayaan dhihi karnaa deegaamada dowlad goboleedku uu gacanta ku hayo ayay nabadgelyadoodu tahay. Markaan sidaas leelahana waxaa ka markhaati kici kara transportationka dadka habeenkii socda, dadka maalintii socda, dadka ganacsada, dadka cibaadaysta, intaasoo dhan iyo dadka xataa xafladaha inay samaystaan la rabo inay macnaha ku dhex nool deegaanaas, intaas oo dhan
waxay ku sameystaan ama waxay ku nool yihiin wax aan walwal haba yaraatee aysan nabadgelyada walwal uga jirin. Laakiin meelaha qaarkood ashabaab baa meelo soo gasha baa la yidhi. waan ogeyn in intii aan satral stay la dhisin ahlusunna waljamaaca ayaa meesha hayn jirtay. sidii ay ula dagaalan al-shabaab waa la ogyahay, sidii ay diig badan ugu daadatay meeshaas waa la ogyahay. hadda maxaa kalifay in deegaanada qaarkood ay al-shabaab soo gasho? arintaas su-aashaas horta inaad weydiiso aadan u jeclaa, waxaana rabaa inaan uga faa'iidaysto telefishinka somali cable oo maanta aan fadhiyo. dowladda soomaaliya marka laga hadlayo dhinaca la dagaalanka argagixisada waxay ku heshaa dhaqaalo fara badan oo caalamka loogu talagalay. dowlad goboleedka gobollada dhexana 8 sano ama 9 sano ayuu wuxuu marayaa in wax shacabka deegaamadaas degan laga aruuriyey inuu nabadgelyada ku sugo. arrintaasi marka arrin soomaaliya dib ugu noqonaysa weye jawaabtaasu. haddii hadda loo baahan yahay xataa in deegaamadaas la rabo in dadka shabaabka iyo waxa argagixisada lagu tilmaamo in lagala diriro, macnaheed waxa weeye dadkii diriri lahaa oo arrintaas u diriri lahaa iyo qaabkii loo diriri lahaa iyo deegaankii lagu diriri lahaa wixii oo dhan diyaar waya. laakiin dowladda su-aashaas in la weydiiyo inta ay dagaalada rabto inay dowlad goboleedka ku soo qaado inay gacan ka siiso soo kama wanaagsana inay shabaab laga hortago. marka ma yaad ku eedeynaysaa soo gelitaanka al-shabaab ee qaybo kamida deegaanada gobollada dhexe? gobollada dhexe macnaha waxaa ka jira qaab oo laysyaqaano oo aan ahayn qaab aan laysgaranaynin. haddii la maqlo qof al-shabaab aha meel yimid, dadka shacabka markiiba waxay dhagaha u taagaan dowladdu maxay arrintan ka wadaa, dowladdu arrintan maxay ka wadaa. waxaa laga wadaa dowlad goboleedka gobollada dhexe oo u taagan inuu arrintan wax ka qabto, maxaa loo gacan siin laaya? waa gartay. dhinaca kale waxaan maqalnay in wadahadal oo galmudug iyo maamul goboleedka central state ayaa u socda ayaan maqalnay, warkaas maxaa ka jira? dowlad goboleedka gobollada dhexe waxa ay rabaan deegaamada ay hadda ayagu gacanta ku hayaan ama kuwa gacantooda ka maqan cidda ay rabaan inay kala hadlaan waa dowladda dhexe. ayada unbay wadahadal kala geli kartaa, laakiin cid kale oo ay ayadu hadda wadahadal u dhexeeya ma jirto. waa gartay. laakiin waxoogaa xiriirkiina international community-ga ama saaxiibada caalamka iyo maamul goboleedka central state waa sidee? caalamku waxyaalo badan ayuu focus ku yahay ama aragtidiisu ku jeedaa. caalamku wuxuu xoogga saaraa waxa la yidhaha la dagaalanka argagixisada. cidda keliya oo la dagaalan argagixiso credit ku leh waa dowlad goboleedka gobollada dhexe. marka xiriirka caalamku marka laga hadlayo soomaaliya waxa weeye dowlad goboleedka gobollada dhexe keliya u haysta wax dhaqdhaqaaq macnaha ka hortagaya. laakiin waxaan ka hadlayaa iskuulaad badan baa ka furan magaalooyinki, caafimaad isbitaalaa ka furan, waxay u baahan yihiin gacansiintii beesha caalamka ayay u baahan yihiin. waxaana maqlay xataa dhaqaale loo waday deegaanada maamul goboleedka centrals ee ka taliyo in qolooyin ay ka hor istaageen. maxaa arrintaas kala socotaa? arrinta aada sheegayso waa arrin sax ah. dowlad goboleedka gobollada dhexe waxyaalaha ay maanta rabto inay dhinaca bulshada ku tallaabsato ciddan keliya oo maanta diidan waxa weeye waxaan dhihi karnaa waa dowladda federaalka. sababta ay arrintaas u samaynayso oo ay u diidan tahayna waxa weeye in aysan waxa shacabku doorteen oo hoggaanka oo ayaga ku salaysan rabitaankooda inuusan shaqaynin si ay u dhaqan gasho qaabka kale oo deegaamada kale ay leeyihiin macnaha waxyaalaha dowladdu rabto ama dadku dowladdu rabto ay wadato inay hanaqaad u noqdaan. arrintaas waxay kooskaraysa marka inay wax badan oo deegaanka xuquuq ay u lahaayeen dhinaca dowladda laga joojiyey. taasna waxaan dhihi lahayn dowladda arrintaas ilaa iyo hadda wax ashtaka ama wax qoraala ma u gudbiseen hay-adaha samafalka qaramada midoobay iyo xafiiska qaramada midoobay ee u qaabilsan arrimaha soomaaliya? marar badan ayaa loo gudbiyey, jawaabana way kasoo bixiyeen. waxyaalaha ay kasoo jawaabta ku bixiyeenna waxaa kamid ah inaysan dowladda dhexe ogolayn in gacan laga geysto waxyaalaha gobollada dhexe ka jira.
taasna mar labaadan anagu waxaan codsanay in cunuqabateynta ay dowladdu saartay dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo shacabkooda inay ka qaado. Waa gartay marka sidee marka iskuulladu u shaqeeyaan, caafimaadku sidee u shaqeeyaa? Mar haddii aan maqalnay in sida aada adigu sheegta hadda dowladdu inay diiday in ay gobollahaasta ilaan dad baa ku nool, caruur baa ku nool, hooyooyin baa ku nool, dad badan baa ku nool oo u baahan in la daryeelo. Daryeelkana maamul goboleedka sentaraysid aan ka rabin keliya, dowladda laftirkeeda ka rabo. Marka sidee bay noloshoodu tahay hadda? Dadku horta waa dad xaq u leh waxa Soomaaliya xuquuqoo ka jira. Waxyaalaha ay rabaan markay waayaanna waxay isku talagal wax la yidhaahaa ka jira. Isbitaalada dad dhakhaatiir ah oo deegaanka macnaha aad ugu dadaalaa jooga, ayagaana waxay sameeyaan wixii ay soo macnaha kasban karaan oo dhinaca dowladda aan soo marin iyo wax dowladda soo maray intaba ayagaa xoogga saara. Dadka shacabkaana wixii ay ka geysan karaan dhinaca samafallada way jiraan. Laakiin waxaa jira waxyaalo ay dadka deegaankaahi ay caan ku yihiin. Dadka deegaanku ay caan ku yihiin inay wixii qabsoomi kara oo ayagu ay loo u qabsoomi karana inay qabtaan wixii ay qaban waayaan ay ku dadaalaan. Waaya, waxaan kaloo ku weydiin lahaa, inta badan magaalada Caabud Waaq mar waxaa la leeyahay galmudugaa joogta, mar waxaa la leeyahay Central State baa joogta, hadda yaa jooga oo ka tali? Magaalada Caabud Waaq horta waa magaalo Soomaaliyeed, dadka ku noolna waa dad Soomaaliya. Maxaa laga hadlayaahi Caabud Waaq yaa haysta iyo yaa ka maqan maahan. Caabud Waaq dadka joogaayo waa dadka iska lahaa, qof kale oo dulsaar ku noqon karaana ma jiro. Waa garta ayagaana maamulkooda xaq u leh ciddii ay taageeraan iyo ciddii aysan taageerinna go-aanka ayagaa iska leh. Laakiin waxaan ognahay dad la yidhi maamul niman lagu sheegay oo sida kooxda cadaado niman ka socda oo sheegtay inay wasiiro yihiin inay Caabud Waaq iyadoo nabada intay yimaadeen xaalad dagaal ka fureen. Arrintaasi waxay keentay in dadkii gacanta hore ugu hayay oo dowlad goboleedka ahi uu diiday in uu waxa ay samaynayaan oo inay dagaal ridaan oo kale inay sameeyaan wayna ka joogsadeen. Waxaana hadda gacanta ku haya qaybta la yidhaahdo dowlad goboleedka gobollada dhexe, calaamadiisa ka taagan, maamul ay mas-uul ka yihiina ka jira. Arrinkaasaan ku ogaanay waaya. Ugu dambeyntii waxaan ognahay Central State inay leedahay ciidamo badan oo runtii aada u dagaalamay magaalooyin badan oo gobollada dhexana gacanta inay ku hayaan. Ciidamadaas tirada badan yaa lacag sii xaggee dhaqaale ka helaan? Ciidamada Central State waxay ku nool yihiin oo dhaqaale ka helaan dadka shacabka oo nabadgelyada ay u sugaan oo deegaamada ay iyagu joogaan ku nool. Marka Ethiopia maxaad ka heshaan? Ethiopia waa dowlad ka daris la ah dowlad goboleedka gobollada dhexe, waxayna ka mid tahay ciidamada AMISOM oo ku nool Soomaaliya qaybta ka ah. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Mas-uul sare oo ka tirsan maamul goboleedka Central State ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya inta badan gacanta ku haya waa Mahdi Rooble Warfaa oo aanu ku casuumnay xaafiiska weyn ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Aad baan kugu mahadcelinayaa sida aad nooga aqbashay. Kaas wuxuu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan maamul goboleedka Central State ee ka taliya inta badan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waa Mahdi Rooble Warfaa oo studiya telefishinka Somali Cable aanu ku wareysanay. Saan horeyda kuu sheegaba daawadayaal, waa barnaamij aan ugu talagalnay waxqabadka iyo horumarka maamul goboleedka Central State oo isagu ah maamul runtii qaybo ka mid a gobollada dhexe ee Soomaaliya, isagu jooga ammaanka wax ka qabtay, nabadgelyada runtii iyo isdhexgalka bulshadana aada ugu dadaalay. Haddaba markan waxaan idinku duwayaa magaalada Dhuusamareeb oo uu joogo wariyaheenna Shucayb Maxamed Cali oo warbixino inooga diyaariyey ku saabsan maamulka maamul goboleedka Central State. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Cabde. Waa sidaad u sheegtay, aan ku bilaabay shalay gelinkii dambe garoonka kubadda cagta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa kusoo gabangabowday ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay laba naadi oo ka kala socday degmada Cadaado iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
ciyaartani waxaa soo agaasimay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe oo kamid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe cabdulaahi xifsi diirshe daacad waxaa usoo daawasho tagay ciyaartani boqolaal kamida bulshada ku nool magaalada muuse mareeb ee xarunta gobolka galgaduud iyo sidoo kale siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay gobolada dhexe uu kamid yahay afhayeenka xibni iyo xeeb cariis maxamed taxaaji iyo sidoo kale mas-uuliyiin hadda xilal ka haya maamulka gobolada dhexe uu kamid yahay madaxweyne ku-xigeenka daacad guddoomiyaha degmada muuse mareeb iyo sidoo kale liibaan maxamuud yuusuf oo saraakiisha maamulka gobolada dhexe kamida ciyaarta ayaa intaa kadib bilaabatay xasan oo waxaana labada koox oo ka kala dheelayay ama u kala dheelayay degmooyinka cadaado iyo dhuuse mareeb ay soo bandhigeen ciyaar wanaag waxaa soo maray labada kooxba fursado aad dahabi u ah oo ay qaar kamida ka faa'iidaysteen halka qaarna aysan ka faa'iidaysan fursadahaasi soo maray waxaa gool hormartay degmada cadaado ciyaartoyda magaceeda ku dheeleyday sidoo kale waxaa bareejiyey magaalada muuse mareeb ee xarunta gobolka galgaduud naadiga magaceeda ku dheeleeyey ciyaartu waxay kusoo idlaatay xasanow barbardhac ah hal gool oo labada kooxu ay kala keensadeen marka ay soo idlaatay kadibna waxaa warbaahinta la hadlay qaar kamida mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ciyaartoyda labada naadi qaar kamida iyo sidoo kale bulshadii kasoo qayb gashay waxaa ugu horeyn hadlay labada kabtan ee ciyaartoyda kala watay labada koox sidoo kale waxaa hadlay guddoomiyaha degmada gaashaanla dhex liibaan ayaa sidoo kale isaguna meesha ka hadlay waxaana xasanow haddii aanu daawano kamid ahaa hadaladoodii muuse mareeb iyagoo ka nimid degmada cadaado kulan aad iyo aad u qiimo badan ayaa galabta ka dhacay garoonkan caasimada muuse mareeb waxaan dhihi karnaa ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad loo soo agaasimay haddaan la arrin cadaadan waxaana loo soo dhaweeyey si inaba aan caadi ahayn oo ay ku dhaahan tahay wanaag iyo qurux iyo haybaddii loo yaqaanay sporti waxaan leenahay mar kasta waxaa muhiim ah in bulshada gobolada dhexe ku nool mar walba isdhexgalka bulshada ay mar walba horseed u ahaato sportiga arrinta sportigana waxaan leeyahy waa ku mahadsantihin sida quruxda badan ee galabta u dheesheen garoonka ugu baahiseen ciyaaraha ciyaarahanaan fiirsanay ciyaar aad iyo aad munaasabad aad iyo aad u qurux badan waxaan leeyahy reer dhuuse mareebna sida aad noo soo dhaweysan waa idinkaga hambalyeynaynaa insha allah markaan noo timaadiinmahadcelinayaa saxaafadda madaxweyneyaasha maamulgoboleed gobolada dhexe ciyaartooyda nooga timid degmada cadaado sidaa sharafta leh ciyaarta kulanka noola soo qayb galeen waxaan lihi doonaa waa u tegi doonaa waxaana cadaado leenahay soo dhawaada anagana imaadmaasha tagay cayaaraan magaalada madaxda muuse mareeb iyo magaalada cadaado oo ah labay magaalo oo mataqaanaa dad wada dhashay way degan yihiin runaantii waxaan dhihi karnaa dadka degan muuse mareeb iyo cadaado waa wiil curada iyo wiil da'di kuxti dad ka dhashay labada dhaladhasha waan dhihi karnaa waa dad walaala waxaan dhihi karnaa cayaartii meesha ka dhacday cayaar saaxiibtinimo ahayd oo aad u qurux badneed waxaan leenahay intii soo agaasitay aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaana jeclahay mar kasta ay dhacaan cayaar lamida cayaarahan oo kale oo ay laysku arko dhalinyada isku barato bulshada isku dhex gasho aad iyo aad ayay u qurux badneed waana kaga hambalyaynaa sida qurux badneed oo cayaarteen cayaartuna waxay ku dhammaatay barbardhac waan rajaynaynaa mar kale in guusha lagu kala qaado insha allahu tacaala waa mahadsantihiin muuse mareeb waxaan joogno oo koob lagu dhigay isdhexgalka bulshada oo laba kooxood oo ka socda cadaado iyo koox ka socota caasimada dhuuse mareeb kuwaasoo ciyaartii soo bandhigay ciyaar sharaf leh oo aad u muhiim ah kuwaasoo ciyaartii ay ku dhammaato isbarbardhac hal iyo hal maasha allah waa inay soo dhaweynaynaa ciyaartan iyo ciyaar waqti dambe iyo kulan dambe insha allahu tacaala ayaa noo ballanaa waa mahadsantihiin boqolkiiba waayahay xasanow kuwaas waxay ahaayeen laba kabtan oo u kala dheelayay ciyaartoydii ku ciyaaraysay magacyada degmooyinka cadaado iyo dhuuse mareeb oo shalay ciyaartooda dhuuse mareeb kusoo gabangabowday iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe qodobka haddii aan intaa uga tallowno dhanka kale magaalada muuse mareeb ee xarunta gobolka galgaduud waxaa ka dhacday munaasabad lagu caleemasaarayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen uu yeelanayo urur haween oo kamid noqonaya ururadii haweenka ee horey uga jiray magaalada muuse mareeb ee xarunta gobolka galgaduud ururkani waxaa loogu magac daray xasan oo ahlu khayr waxayna fududaynayaan arrimaha maamulka gobolada dhexe sida qabashada xafladaha waaweyn ee maamulka loo qabanaya madaxdiisa iyo maalmaha ummadda soomaaliyeed aadka ugu qaaliga munaasabadaha loo qabanayo ururkani sidoo kale wuxuu ka shaqayn doonaa xasan oo arrimaha la xidhiira nadaafadda magaalo madaxda gobolka galgaduud xarunna u ah maamulka gobolada dhexe ee soomaaliya iyo arrimo kale oo aad u fara badan waatan guddoomiyaha ururkani cusub oo sharaxaysa waxyaabaha ururka qabanayo kadibna xasan waxaa dawada daawo doonaa
gudoomiyaha degmada Buusamareeb Axmed Macalin Cabdullaah iyo sidoo kale qayb ka mid ah bulshadii munaasabadaas ka hadashay waxaana u dhicin hadaladoodii. Waxaan doonaynaa inaan hadda sheegno walaalka maadaa walaalaha inaan dhiirigeliyo ayagana qaar badan la siiyo insha Allah taala hadda dan ka hadlo hadafka ururka hal khayr waxaan anagu isku soo gaabnay oo rabnay inaan ka qayb qaadano maadaama aan helnay ilaahay gacsiiskan oo nasiiye hoggaan caadil ah si aan uga qayb qaadan lahayn oo nu garab istaag lahayn oo maxaa tiraahday sidii ilaahay uu ogyahay saas anagu iskugu imaanay ilaahay inuu nala garab galo inuu nagu ducaysiin insha allahu tacaala hadday nadaafad tahay hadday maxaa tiraa xafladaha tahay hadday tahay wixii awoodeena inaan ka qayb qaadanaan doonayna insha allahu tacaala. waxaan leenahay hambalyo ururka ahlu khayr waa ururka ahlu khayr waa urur loo baahan yahay in la aasaasiyo maanta waa xilligii loo baahnaa. Haddii aan nahay ururka dhalinyarada dheerka aan ku leenahay aan ka qaadan doonaa sida qaabka uu ku shaqaynayo ama qaabka ay u wada shaqaynayaan ama isku xurnaan halaato horumarinta deegaanka iyo la shaqaynta dowlad goboleedka gobollada dhexe ee hogaaminayo madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inta waa iska kaashan doonaa haddii ilaahay idmo wax walba soo dhawaada waad i soo dhawaynaysaa dhalinyaradu ururka ahlu khayr dhalinyaradu waad i soo dhawaynayaan insha allahu biidnillahi alkariim wana shaqayn doocan iyo soo dhawayn harsan ayaad ugu imaanaysaan insha allahu biidnillahi alkariim wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan maanta xafladan aan hambalyeynaynaa ururka ahlu khayr. Ahlu khayr markaad maqashid wax kasoo ka filanaysa waa diinta islaamka istaagiisa iyo garabkiisa istaagiisa inuu u gargaaro diinta awan hore u gargaari jireen gabdho maasha allah ayaan leenahay maasha allah hambalyo ayaan leenahay hambalyo soo dhowraada waa idin garab taaganahay haddii aan ahay hooyaha haweenka ee degmada doogaan gobolada dhexe garabkeenaan taaganahay waan ku gacansiinaynaa waa inaan hogaaminaynaa waxaanan ku hogaamini doonaana diinta islaamka oon shalay iskula soconnay makala leexan doona ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa si aan u soconay jannada ilaahayna si aan rajaynaynaa haddii aana qalbigeena u yeesanin sida aan soconay haddii aan ka run sheegno qalbigeena ilaahay subxaana wa taala ka rajaynaynaa ilaahay jannadiisana siiyo asaga awoodda iskale wax la baryo ilaaha iskale waad ogtihiin intaan dagaalkan laga soo maro qayaarishta dagaalkeedii waxa uu dhexdheer waxa uu ahaa gabdhaha in badan oo ogtihiin dardhabar in laba saaca ay u taagan yihiin haddana ururka ahlu khayr waxay ogaadeen in ay doogoro gobolada dhexe ay rabaan in la garabkooda la istaago dumar aan ka run sheegaayo oo ka badan sheegayn oo diinta ku garab siiyo oo dadku garab siiyo inay maxay u baahan yihiin fakradooda ayay isku darsadeen waxay isku darsadeen maalkooda waxay isku darsadeen aqligooda waxay isku darsadeen horogooda in wax siisa ma jirto oo akoonta samaystay akoontigaasayna maanta xafladda ka dhiganayaan waxa ay leenahay sidaa usoo kacdeenba ilaahay korayba badaani loonahay saasaan ku ducaynayna. Waxaan leeyahay hambalyo ilaahay ha in ka dhigo dadkii dad diinta iyo dalka iyo dadka difaaca oo kaha uga hormara oo khayrka iyo waxyaalaha fiican dadka kale uga hormara saad u istaagteen oo aad diinta ilaahay u difaacdeen ilaahay adinkana naftiina iyo ahalkiina iyo dalkiina allah ha difaaco ilaahay ha in ka dhigo dadkii diinta islaamka u istaaga oo garab istaaga waxqabadkiinii oo aan ognahay inuu ahaa mid dowr weyn ka ciyaaray khaasatan hooyooyinku bulshadan Buusamareebeed waxay ka ciyaareen dowr weyn oo aysa ka ciyaarin qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ognahay inaad tihiin hormuudka bulshada waxaan ognahay inaad tihiin dadka u taagan maalintii iyo habeenkii sidii bulshada Buusamareebeed u hormari lahaydeen oo horumarkeeda aad uga shaqayn lahaydeen. Xasan oo dhankayga waa inaa intaa daawadayaal markan aan dib kugu celiyo xasan cadde oo jooga studiyaheena london si barnaamijka inta ka dhimana oo halkaas iyo nooga sii wado toddobaadyada soo socdana daawadayaal barnaamijkan oo noogu magac darnay maanta iyo gobollada dhexe soomaaliya si toosa ayaad uga daawan doontaan telefishinka soomaaliya kabel anagoo ku eegi doonaa
xaaladaha kala duwan ee gobolada dhexe ee dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhanka dhismaha iyo dhinacyo badan anagoo ka eegaynaa gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Diiwaan kugu celiya Xasan Cabdi Xasan. aad buu u mahadsan yahay Shucayb Maxamed Cali, wariyaheenna oo jooga magaalada Dhuusamareeb. Muuqaalada quruxda badan ciyaartii degmada Cadaado iyo Dhuusamareeb ku dhex martay magaalada Dhuusamareeb, maamul goboleedka Central State ayaa soo qaban qaabiyey. waxaa ka muuqday madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Central State Daacad iyo weliba saraakiil iyo qaybo kala duwan oo ayaguna halkaasi goobjoogka ahaa. haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, maamul goboleedka Central State waa qadar telefoonada ayaynu idin furi doonaa si aad uga hadashaan nabadgelyada gobolada dhexe. waxaa runtii aada loo tilmaamay in Central State ay qayb weyn ka qaadatay. haddaba seed u aragtaa ayaanu ayaan idin soo gudbin doonaa waxqabadkooda, howlaha ay ka wadaan, nabadda ka jirta. waxaan ugu maqalaa wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya in ay mar tageen magaalooyin ka tirsan deegaanada Central State ee maamusho, islamarkaana iyadoon wax huba aan lagu waardiyeynin inay si nabadgelya u dhex mareen. taasi miyaysan ahayn nabad lagu faani karo? adinka ayaan idin dayn doonaa insha allahu tacaala markaad khadka telefoonada soo wacdaan. hase ahaatee, jeneraal Maxamed Nuur Galaal, waxaad ogtihiin inuu yahay jeneraalada ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. waa jeneraalada fara kutiriska ah ee runtii ka haray wadanka Soomaaliya. haddaba daawadayaal, jeneraal Maxamed Nuur Galaal xilliyadii ugu dambeeyey waxa uu noloshiisa ku sugnaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. waxa uu ku sugan yahay magaalada Gurceel. wariyaheenna magaalada Gurceel ayaa la kulmay. waxaan ka cudur daaranaynaa haddii maqalka iyo muuqaalka aad ka dareentaan waxoogaa inuuna wanaagsanayn, waana kaga cudur daaraya. sidaa daraaddeed wariyaheenna ayaa su-aalo weydiiyey jeneraal Maxamed Nuur Galaal, iyadoo su-aaluhun ay u dhaceen sidan. jeneraal Maxamed Nuur Galaal, waxaa sharaf weyn noo ah in TV-ga caalamiga Soomaali Cable uu kula yeesho wareysi, inagoo markasta xoogga saarnaa inaan wareysi la yeelano shaksiyaadka muhiimka ah sida siyaasiyiinta, waxgaradka, taliyaasha ciidamada, iyo weliba inta xawaalka u ah taariikhda iyo dhacdooyinka Soomaaliya. ku soo dhowo TV-ga caalamiga Soomaali Cable. yaa ku dhowa waa mahadsan aad iyo aad aan leeyahay. gulno waa idin rajeynayaa Xasan Cabdi, waan aqaanaa ilaa iyo oon afri marka weriye baraya inuu yahay ogaa dhib badan marka oo hambalyaynayaa isaga. waa tahay su-aasha ugu horeysa waxay tahay bal waxaad warbixin naga siisaa muuqaalka guud ee xaaladda Soomaaliya, bay tilmaan guudaysay jeneraal intaad kala socoto? waxaa muuqaalka guud Soomaaliya sida dadku u arkaan markaa waxaa loo arkaa meel maaragtay burburtay, waana ruwaa burburtay, maamulo badan ay soo mareen, uga sii dareen maaragtay. haddana waa si loo kufay, loo kacayay, la sameeyey mid kumeelgaar aan ahayn oo rasmi ah, asagayna wax weyn waa sooma kordhin halkii taagan tahay. kala qaybqaybsi iyo kala qaybsanaan gobollo maaragtay aan sambaleyn iyo gobolkii dhexdiisi una soo golayn iyo waxaasoo dhan meel walba waa qaylaan ka yeelaysa maaragtay. intaasoo dhan waxaa sii loomaysa maaragtay jiritaanka Soomaaliyaad maadaama waxa uu maanta midnimadiisii, xorriyadiisii, dabeysa madax banaanidiisii, waxaasoo dhan inay isha isku sii qabanayaan ayaad moodaa taan ilaahay. marka ka hadlayno hadda arrintaas aan weli ka sii hadalno, maamulada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inta badan kala fiic ayaa ka jira. maamulada hadda tusaale ahaan markaan soo qadano kale, maamulka Puntland oo kale, maamulka Jubbaland, maamulka gobolada dhexe, kala fiic badan ayaa jira oo dowladda iyo maamulka gobolada dalka ka jira. arrimahaas maxaa u soo baxay? marka hore si fiican loo sameeyay, waxba la isku jacbuuyay, gobollo aan waligood maamul dhex marin ayaa la isku kala googooyay. wadankan wuxuu soo maray 700 sano oo maamulo kala duwan ah. marka qaab baa jiray loo maaragtay u dhismay oo gobollada isla waxbacsan yihiin, xag nabadgelyo, xag dhaqaale, xag difaac,
diyaaradda waxaa saaraynaa su-aal ahaan siyaasada jadiidan ee gobollada dhexe maraan ka hadlayno hadda maamul baa ka jira cadaado maamulkana waxa ubakaad u sameyn marka labada siyaasadu jeter balance lagu sameeyo anigu waxaan dhihi lahaa maamulkan cadaad haddu dhow oo dhashay laakiin midka kale magacyada waxa badbedeshay lixdii sano u dumaysa waa jiray isagoo magac kale ku jira isagoo magac kale ku jira mar waxaa magacyo badan oo lahaa marka waxda midka kalinah oo maaragtay nabadgelyadii la xasiliyey ayay ahaayeen wankaas oo alceerirasan u haya oo maaragtay oo gooroo ayaa nimankan agjirka ah inay maaragtay qabsadaan waa ka hor istaageen dhibaatkii u geysteen waa ka quusteen weliba aimkooda weyn oo ugu horreeya ugu weyn halkan waa magaalada oo burceel iyo dadkiina inta sagooro lasoo weeraray tagoora laiska celiyey lix goor meelkan waa lasoo weeraraysideed goor dhuusamareeb baa la weeraray halkan looga gurma jiray marka haddee daawadayaal aad baan uga xumahay in jenaraal maxamed nuur galaal runtii wareysigiisa aad baan u xiiseynayay adiguna saasaan u malaynayaa inaad u xiiseynayseen laakiin waa sida muuqaalkaad arkaysaan muuqaal qurux badan oo maaragtay iyo cod qurux badan oo markaasi idin saamaxaya in barnaamijka sii socdo waa ma muuqani laakiin waxaanu idiin ballan qaadi doonaa in aanu jeneraalka wareysi wanaagsan ka qaadi doono kadibna aan idiin soo bandhigi doono. weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii maanta iyo gobollada dhexe iyo maamul goboleedka central state ee ka taliya gobollada dhexe qeybo ka mid a ee waddanka soomaaliya. haddaba daawadayaal, khadka taleefanka ayaan daqiiqadaha inta nooga dhiman ayaan dadka siin doonaa insha allahu tacaala bal aan eegno waxqabadka central state iyo sidaa u aragtaan. halo, wasalaamu calaykum. walaal, magacaagi halkaa naga soo wacayso. hayaa Abubakar, hore u gal magaalada Gurceel maadaama aad joogtid, maxaa ka soconaya oo dhaqdhaqaaqa see u aragtaa central state sarhal ahada? waa maqlaysaa soomaan Abubakar? waayahay Abubakar, ka waran maxaa dhinacaa ka jira? waa tahay, khadkaasi waa go-ay, bal khadka kale ayaan eegi doonaa insha allahu tacaala. gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. halo, wasalaamu calaykum. halo, asalaamu calaykum. asalaamu calaykum. walaal, magacaagi halkaa naga soo wacayso. haya xasan cali, hore u gal barnaamijka maamul goboleedka central state goobaha uu ka taliyo iyo ammaanka guud iyo xaaladda ka waran iyo sida maaragtay ay howlahooda u qabtaan. aad ayaan u mahadsantahay. markii maamulka maamul dhexe ee soomaaliya ka taalisay shaqooyinka imika soomaalida kasoo waxaa weye shaqooyinka ugu badanaya waa tabaabaha waxa weye dalka ammaanka kuwa garanayna hoggaanka maamula xoolaha iyo cataa iyo maxaashaaga haya waayahay daawadayaal. raali ahaada khadka taleefanka ayaan weli ku guda jirnaa insha allahu tacaala. runtii si wanaagsan bay u hadlayeen, ciladu xaggeenna ma ahana aan u malaynayaa. halo, wasalaamu calaykum.
هلا والسلام عليكم. واتاي واحد مقع كوب الله يمشى جوكتو مقع عاجي مشى جوكتو كوب الله. هيا سعد هيا السودان هيا هروك البرنامج كا. هيا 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 واقرتي مركا ان وحقبت كا ايو ارمها سنكورن واتاي ان اد بادو ما سنتاي كل بعدا وح كلا كترينين واك سلام يا السودان بعد نقص وعدي ان الحمد لله ايه واي هاي او ولا لو ده كلو قبلده دخي جوجا واي هاي وما سنت ادو ما سنت هاي قد كحيق ايان ايقنتونا ان شاء الله تعالى احوان كان لينا سيدا الله سعوتان ارمها مامل قبلات كا سنترال استيت iyo in horumarada kala duwan ee deegaanka ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya maanta ka jira iyo sida ay uga arimayaan iyo runtii iyadoo dad culumaan ay ku jiraan sida ay dhaqdhaqaaqooda amnigooda haday ahaan lahayd intii ay joogeen habkii ay maaragtay nabadgelyada u sameeyeen habkii dagaaladii Al-Shabaab ay kaga soo horjeedeen iyadoo aanay jirin ciidamada Amazon oo markaasii in deegaanadaasi maxaad markaa u arkaysaan halow asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وأبو بكر عن الوجه اللي قلتنا بالمنى برعيلة دي خطك وقلتها لأطي ويا أبو بكر هروكل أنا أبو بكر حسن عليك في فيه الدوماني كيف وكما يبدا ماني كان مامتك بغلبة لحد وانا عامت هو واحد وفق هذه يعني من كلمة العلمة اللي فيها أبوالا يبعضان إنسان جهوديسكا إن جانا بغلبة لحد وانا عامت لا إنسا من إنسان أنا عامت ودياشة إن يسيدي نكفر الجرائم إلى الآن المسمرين هذه من كلمة العلمة ونعمتي معه كدولة الدولة بالغلاء نحب من أولاء كيها ونعاني كوين بصرش مها مشاكل على حقا وحالة فيه كلاوة معه كالصومالية أمر سيري نغضى الشريكان كيئي كوحل على الشباب وما يلغى إلا أمان بك في السلامة أي سير على هذا الكودة ونعمتي أن المركة الدولة يا كتلة إلى بوسكا بنك وحبرشدة عاصماتك أنت عدا نظرها الله يوحى نفسك أنا مصبتا للسرمين وكمل بالمنه برعالة وكمل بالمنه waxaan kula abu bakar abu bakar abu bakar in leen madama tay arday ama iskuuladkii iyo macaafimaadka in ilaa hadda waa sidee dareenka dadka madama la leeyahay in hay'adaha samafalku in magaalo hanta waxay soo dhiibeen in runtii looma ogolaanin inay deegaanada central state soo gaaraan marka ka warar ومعاتي وانا في الضرر السورية ومضى الصومالية الشعب الصومالية ومجع صراء السورية في الضرر شاقنا يا مجع دولة للأمر مجع غرب في الصومالية الشعب في الصومالية بيبا كاميرا كل المرتبة الصومالية لدي هذا وانا عن خلطين بان صارينا وعاطمات كيوان بس ورشينا وانا واحدة شديون كعان على غلبينا
ورحمتي واحد كتير ده حكى عني في كتير النام دور النام وكتير النام كوحيد أما وطن كذا رمين اللي جلي بوميسيا أنت أما حدا كذا دارا أنا هو بوميسيا وحاسنا وش كتير كذا دارا ده ما كده ودكتور يستفيد ولا بلاوي حبطي يقول الدليل يروح حاجة ولا شيء كمان شو وحاسين يعني كم من دولة دولة الصومالية ضبط كل ما يم لا عيلة خلصهم يعني دولة تسير أما ده هي وعندنا شبيه عارف ما في يريدي بشر وقوم من الصناعي أنا قلت هيك صار أنا دولة لها رنام في أبي بحسة أنا أنا قاعد أنا شو على برنامج كفر وقول لي وقول له يعني وين هاي حتى أنا أقول له هنا واحد يقول له وقف شلمنا أنا قلت شلمنا ما يجي من دولة النيل وشجعنا إنسان وحاول يصومالية مرت وميت كبر هذا الصور ما دونتا شرع منه شقيه دونا الجيل دونا عدالة اللي صار مرة الجيل دونا هنا الإنسان الصومالي لو كنت جيل دونا خوش تابتنا مقرافا كعيد وما مروري مقرافا دونتا مقرافا كنا يفري دونتينا خوش تابتنا يا لما تبكى دولة الصومالي الدانك هو هاي وحان طاق مدرين الله هاي السارتا خوش غلا عادمات كدوين وحبر شلها دوين وحان لين هاي ومن أحمد صومالي في الرشاعة الصومالية إن دولة الصومالية دولة في لاينا دكت يا الله تسكت الشراء وقال قلت كدو إستاني إن الجاسم إن عيلة في لاينا وعمد وكان إن عميش يبقى الصومالية نمضى إستيوكا لقد جينا بدولة قرنك الصومالية قلت إستيوكا وعندي وحنا نوح الغوفة شرمت وعندي الزهر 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 إن شاء الله تعالى إن وحنا قال لنا مامل القبلات كسنترال استيد حرمت ستة هاي مقالة دو سمرهب إيو وحقابت كيسا يددكو إن كودا قن تيغانا داسي سيدة واركي كران وان لسعونا قبلات الحياة دالك سوماليا وحبادن إن أنت بدن عيد مدى أمسهم ما يجوعان هلا وسلام عليكم هلا وسلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا المرعى قال كان قصة وعيسو ولا المرعى يا أحمد محمود إن شاء الله يا وعند قصة وعي نروي أحمد محمود دير شهرة هروق البرامج كه أحمد محمد دير شه محمد دير شه هي أحمد محمد دير شهروق البرامج كه لكن احمد ان مرهدي ان مقال ان مامول كا سنترال استيت مامول قبلات كا سنترال استيت ومامول ان رنتي ديغانا بدن كتاليا ان سا شيكتنا هوراي اوغو سو قيب قاتاي سيدي او نبد كريدا او ماركتاي او غوليسن لها ماركا حداد ايغتو واخ قبد كودا يو وناغودا يو سيده اي تahay حدي بلشدي ميش جوجتا اي مامول قبلات ايغو اي ليين اي دستان ميان لدي كرين ومامل قبلت تعالوا أورن كرام بكرز واحد ولا أورن كيان يعني صنع وجماعة عوري يضرب التمرين بنشوفتي على مرة كمية التدريبين مرة كلامنا ذاك عيال كمية التدريبين قبلنا بحوض كمية التدريبين مرة يومتني وبنتي سقطت من المامل كل سنة ما تشوف توم مامل متك على رجعت سدود وعند سد أزيد رأب وصلت على مامل أورن كرا لكن ده صنع وجماعة وحوي واحد واي حواي هاي أدوا ما سنتهاي أدوا ما سنتهاي خدك حاجة أيان إجتونا إن شاء الله تعالى داود يالوحي نقال لنا إن سيدا الله سعطان مامل قبلات كا سنترال استيد وحو كل سن يهي قبلات دحي دالك سوماليا وانا مامل رنتي إن وحب بدن إن كقبتي أرماها النبات قريدا إن داد بدن أو كم إذا داد كي أسو هالكمي أما أسو شقيي إن قبلات سن نبات دودا يدون أمسهم آني إن محوها آني تجين أو تيجان هذا سآني سجين الأمان كودا أي دتك الشعب بجاهي أيقظ نقاله هذا
iyo ciidankooda ay isku tashteen isla markaana ay awood u yeesheen in ay sugaan ammaanka gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, taasina ay sababtay inay ku dhawaaqaan maamul goboleed ee ka lagu magacaabo Central State ee uu hoggaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir oo markaasi ay dadku u doorteen. Waxaynu ka hadlaynaa maxaad isleedahay waa lagu siyaadin karaa maamul goboleedkaasi oo aada u soo bandhigi kartaa dadka ku daawanaya. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso? Walaal Cabdullaahi Xuseen, gobolka Galgaduud ayaan joogaa. Gobolkaas hadda dibta jibta ayaan joogaa. Deegaanada nabadda ah ee shabaabka xorta ka ayaan joogaa degmooyinkooda. Haye, waad mahadsantahay hore u gal barnaamijka. Marka koowaad waan ku mahadcelinaa telefishinka iyo adigaba. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayagana waa salaamayaa. Waxaan aad u faraxsanahay gobollada dhexe nabadda ka jirta iyo horumarka ka jira in ra'yiga caamka loo soo bandhigo oo laga hadlo. Dadka Soomaalida waxay caan ku yihiin meel aan waxba ka jirin inay buunbuuniyaan telefishinada iyo akhbaarta iyo meelahaas ay kusoo daayaan. Meesha saxda ana aan mataqaan la qariyo. Marka waxaan dhihi karaa horumarka gobollada ka jira dhexe waa mid aan dhahayna ku aragno. Meesha caalamkana waxaan dhahaynaa dadka iyagu danahooda qabsaday oo aysan lahaan isdhexda ay cadowga Soomaalidiinka ahay oo nabadiidka ahay oo qarandiidka ahay in ayagii mar labaad intii mudnaansho la siilahaa gaar ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay aqoonsan yihiin inay u aragto cadow iyagoo aqoonsan oo raba jiritaankooda dowladda aqoonsan in ay u aragto cadow oo barbaraando iyo waxaan loo joogin ay mataqaanaa ay ku sameeyaan wax laga adduunyaan waaye. Marka waxaan dhihi karaa meeshaan boqolkiiba boqol horumar fiican ayaa ka jira. Waa meel lafdhabar Soomaali u ah. Waana midana meelna ku aragno. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa maanta iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya oo ah barnaamij maaragtay ka bixi doona telefishinka Somali Cable maalin walba oo Sabti ah saacaddu markay tahay 4:00 PM saacadda London. Waxa uu ku laaban doonaa maalin walba Isniin ah saacaddu markay tahay 4:00 PM. Waxa uu ku soo laaban doonaa maalin walba oo Arbaco ah saacaddu markay tahay 4:00 PM. iyo maalinta Jimcaha saacaddu marka ay tahay 12:00 saqda dhexe ayuu ku laaban doonaa. Sida dadka ku dhaqan ama Mareykanka ama meelo kale ay markaasi u daawadaan, waana barnaamij taxane ah oo aan uga hadli doono horumarka iyo waxqabadka maamul goboleedka Central State. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Bashiir Bocor Maxamed Yare Cabdisamed. Waxaan idinku dhaafayaa, waxaan kale u mahad celinayaa wariyaasheena kala jooga magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo iyagu noqon doona lafdhabarta soo diyaarin doona barnaamijyadan ka bixi doona telefishinka Soomaali Cable maalmaha kor idin kuu soo xusnay. Waa anigoo ah Xasan Cadde oo idinla sidaa iyo nabadgelyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.